وهجاجدا وديالهاتنا واحد كسر دواتان وركي وكوبن وانكري ما نيا تلفزيون كقرن كاس وماليات قد بدأ وركنا واحد كمدا مدحينا الجمهورية الفدرال كاي سوماليا مدن حس الشيخ محمود أي كقريب قال يشير دق دقا أو يشان مدح ذلك إيجاد تليا عيد كبوليس كاي سوماليات أي كرمير دي رجلين آه وتجي كوحدة فنكا عيدن كبوليس كو سوماليات أصابوا فري إن أي كقريب قاتان وعي جرين تا كوحدة هيجن إيه دلك الله وحرينا يو كوحدة قواريش تا إيه الشباب عيدن كحو قد دلك أي قواريش تا كحري ديجانو أفرتني شن كيلومتر أجرا لنا أو قوي مقالدة بيدوي حرنتو قبل كاسي باي ولي وحا صعنايا دقالادا كأسبونا دي دل كاسي سودان قد بدا سيو قد بكلا داو ديال كسودو هذا مدحينها جمهورية الفدرال كاي سوماليا يا كقيب قل شير دق دقا ويا شير مدحة دلك إيجاد مدحينها جمهورية الفدرال كاي سوماليا مدنا حسن شيخ محمود يا كقيب قل وده هذا الله دق دقا ويا شير مدحة دلك ورقبلات كا إيجاد كواسو أي كقا أرن سنيان إسكهوري ما ديدا هو بيسن إيه كسعدا دلك سي سودان شركنا يا ها ميد مدحة أي كويا شير هبكا فغان أرقا يا مدحينا جمهورية الفدرال كاي سوماليا وحا او لو داقي وقامياشا دلالكا إيقاد سيدا دولد سوماليا وولا عسنتاي حالات دلك السودان اينا عدكا دا عدكا هير قبل يميدكا هير قارداد با اي كو قريب استاقي سو نبضا يمي نمدا دولد نمدا ولالهو دا السودان او هيل تاريقيا وموجيه دلكينا حلقيا عدكا أو سومري وقدمين مدحينها جمهورية الفدرال كا سوماليا يا مدحة دلك إيجاد شركة كقيب قلي وحا إسكورا عين إس دق دق أه لو قدروا دلك السودان وفتي كشقية جوجنتا على عدة كبلا بطي دلكاسي يسدوك إلنا وضا هذا اللو قدمي وعقب دها جرا سلو سوعريو نبدا إيا حسلو ندا دلكاسي السودان تليها عيدن كو بوليس كا سوماليات ايا كرمير دي رجلين او حا وغو تغي كو احدا فنكا عيدن كا بوليس كا سوماليات اي هيغان وحا ونفري الي كا قيب قاتان وعي قرين تا هلغن كا قوارشتا دل كا لو بحرين ايو كو احدا وحايا هيد كو اح يعني كل ويقا فعوين تاي لكن تاريخ دسان كو هايو كو احا عيدن ما غلب تسيبا كو احدا وغو فرعون كوحها قرن كلي هنا قرأ كوحها أوفا كوحها أوفا من فرعون كوحها الله يسكوا ذي يري بحنت هذا مارك تي بالشدو أي كوحها ذا أقدر أي كوحها ذني أي هيرك أو حق أرسيين أو حق رجبة جوجي مالن تاس رجبي مالن تاس جوجي أم با كفكري إن أي نقطة كوحها ذني كوح قد يشم مدن إن لقد ضيل مدن إن كشقة يان أو هرمود ummad Soomaaliyeed ay u noqdaan marka ma gaari karno ragii laakiin waxaan ka shaqeyn doonaa hadii aad leedmo inaad noqotaan koox aabale oo hal abuurkooda iyo baahiyahooda iyo maareeytay intaba dhirgelin ku hel inaad noqotaan baan ka shaqeyn doonaa hadii aad leedmo abwaanadii markaas joogay iyo eray bixiyayaashii markaas la tartami jiray ee maareeytay inaga inaga horeysay joogay af Soomaaligu sidiisii ma aha xitaa muusigu way isbedelay waagii alaabo kale la garaaci jiray ninka abwaanka eray bixintaas iyo heesaha fiican iyo habraacyada loo dhigay iyo waxa soo sameynaya nin la fagaal soo jabsaday buu ahaa waxaan rabnaa koox isku duuban oo isku kalsoon oo waxa ay ka shaqeynaysa taqaan كوح مرجع أي أن نقطة لي أنا نقطة ما رمنا وما ركتي ما أنت واحد إنك على لسان باهيها أتكون شقين إنسان
waxaad isleedihiin waa la dabari karaa hadda haddii la sameeyo inay xafiiska noogu timaado oo aan dabarno. Waxaan bal qaadayaa baahida socotay joogtada inta aan maarayn karo inaan maareeyo ee kooxdan ku salaysa inaan maareynidinkana waxaa laydinka rabaa hal abuurkiinnii iyo dhiirigelintiinnii iyo jacaylkii aad iskaga jeclaysiin lahaydeen inaanu noqono dad idinka idiin dhaganow inaad la timaadaan oo idaanu koox aan ciidankii hubka wadayna aan ahayn ciidan koox ahaantii loogu talagalay u shaqaysana aan ahayn oo hiigsiga iyo horukaca iyo dadaalka ciidanku uu samaynayo aad hor socotaan idinku aad hor orodaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. ciidamada xoogga dalka ayaa qawaarijta ku xoreeyey deegaano 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wareene Siraaj Sheekh Saxaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya. howlgalkan oo uu hogaaminayey abaanduulaha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka ayna qayb ka ahaayeen saraakiil kale oo ka tirsan qaybta lixdimaad ayaa laga fuliyey deegaano dhaca goofgaduud buuray haraw islamarkaasina 40 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. deegaanadan oo muddo ku siman 18 sano ka maqnaa gacanta dowladda ayaa maanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed si nabad ay kula wareegeen. khawaarijta ayaa markii ay ka wareeleen inay kaabiga ku soo hayaan deegaanka ciidanka qaranka iska faaruujiyey kadib markii ay ogaadeen inaysan lahayn awood ay isaga celiyaan geesiyaasha xoogga dalka. dadka deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ku nool ayaa si aada u soo dhaweeyey ciidanka maadaama culaysyo fara badan ay ku hayeen khawaarijta dhigmiratada ah. abaanduulaha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Maxamed Ibraahim Cali Xabad oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaana ka warbixiyey howlgalkaasi iyo meelihii laga fuliyey iyo sidoo kale guulihii ay ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka. waxaa saaka noo suurta gashay in aan xaqiijino ammaanka ka baxsan 20 kilomitir goofguduud ah. hawsha aan ku jirna waa taas dhowr goobadaan tagnay alxamdulilah ilaahay wax khasaara nama soo gaarsiin howlihii oo fiistoogii qayb ka mid ah oo udaaguri waan ku jirnaa. waxaana aan diyaarinay guulo fara badan oo tuulooyin hoos maada goofguud ayaan muxuu ahaa si qorshaysan aan u tagnay oo wax dhibaataa nagama soo gaarin. howlgalkeenaha wuxuu kusoo dhawyahay gabagabo ilaa inta ka bilaabanayna fiistoogan intaan ku sugnaan doona ilaahay hadduu raalli ka dhigo. waxaa ugu mahadcelinayaa hawshan adag muxuu ahaa saraakiisha qabatay iyo taliyaha guutada agtiga taagan oo runtii juhdigaas xoogga geliyey waa ku mahadsan yahay. guud ahaan qaybta lixdimaad waa mahadsan tahay. qaybta lixdimaad xoogga dalka Soomaaliya ciidanka dhulka waxay u daagarowsaa wejiga labaad ee dagaalka. waxaana rajaynayaa ilaahay idinka inaan guulaysano oo khasaaraha yeelno guul fiican aan keenno shacabkeena inuu nabadgelyaan u xaqiijinaa in xoolahooda si nabadgelyaa ku dhaqdaan in beerahu si nabadgelyaa ku fashaan. waana guulaysanaa ilaahay idinkii waxaana rajaynaa guul dhammaan baal saxaafadna waa salaamin. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. howlgalkan ayaa waxa uu bilow u yahay howlgallada wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in laga bilaabo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyadoona sidoo kale degmooyin fara badan oo hoos imaanaya gobollada Baay iyo Bakool xilligan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo sidii la isugu furi lahaa degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya. siraaji shaysaaq warbaahinta qaranka goofgaduud buuray haraw. ciidamo ka tirsan waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano ka hoos taga budbud ku dilay 9 ka tirsan maleeshiyada qawaarijta Shabaab. Ismaan Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkaasi inoo hayaa. ciidamada xoogga dalka ee dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta deegaanka Habargacalo oo hoostaga degmada Budbud waxa ay ku dileen ku dhawaad 9 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyadoona halkaasi kala wareegay deegaankaasi iyo fariisimo kale oo ay ku lahaayeen isla deegaankaasi deegaanada u dhow. dagaal saacado qaatay oo dhexmaray ciidanka xoogga dalka ee dadka deegaanka ayaa khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan iyadoona la burburiyey dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Budbud iyo deegaanada hoostaga.
wajiga labaad ee howlgalka uu hoggaaminayo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliska ciidanka dhulka ayaa waxaa looga xiriyay qawaarijta Al-Shabaab deegaanada aad u fara badan kuwaas oo ay in muddo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Kooxda qawaarijta oo dabar go'aysa ayaana u adkaysa cududda ciidan waxayna maalin walba sii bannaynayaan furimaha hore. maxaad ka taqaanaa deegaanka cagaaran ee Budbud oo ciidamada xoogga dalka ay ka xoreeyeen qawaarijta? Saadaam Cabdullaahi Siyaad ayaa warbixin arintaasi ku aadan inoo haya. maxaa ka taqaan taariikhda magaalada qadiimiga ee Budbud ee gobolka Galgaduud oo soo kashay kacanda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada xaq-udurka ee deegaanka? warbixintan waxaa idin soo diyaarshay idina soo jeedin doono anigoo ah saaxiibkiin Saadaam Cabdulla Siyaad. markaan howlgal culusiyo oo carrawna baadiye ee gawaari carliyo koyallada xiga hogani caadi ayuu dhaqaaqaan cabsigarinaynacawgii. magaaladan waxaa lagu magacaabaa Budbud, waxaa aasaasay allaa u naxariistay shiikha caalimka ee Soomaaliyeed Shiikh Daawud Culus Cubeed oo geeridiisa laga joogo hal qarni iyo laba sano, wuxuuna ka mid ahaa shiikha mashaayikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya. waxaana magaaladan ka dhisay gurigii ugu horreeyey Shiikh Daawud Culus Cubeed, waxaana kacamahooda ku dhisay ciidamadii shiikha oo dalka kala dirir jiray gumeystaha. wuxuuna sidoo kale ujeedka magaalada uu aasaasay shiikh ay ahayd in deegaanada u dhowdhow looga soo cilmi doonto si bulshada uga baxaan jahliga aadna ay u bartaan qeybaha kala duwan ee cilmiga. wuxuuna shiikha ahaa mid quudiya dadka xirowga ah ee magaaladan usoo cilmi doonta. Budbud waxay caan ku tahay dhul aad u qurux badan oo u roon indhaha, waxaana magaalada aad looga isticmaalaa fardaha caanna ay ku tahay, waxaana magaaladu ay leedahay ceelal kaakaaban oo gacmaha biyo looga cabo, waxayna sidoo kale ay leedahay magaalada bad dabiici ah oo xagga rabi ka yimaad aadna u baaxad weyn, waxayna biyahaas ka soo qulqulaan ilo dhul ugu yaal. waxaana ka dhex baxa cagaar ka dhex dhasha biyaha, waxaana cuna cagaarkaas fardaha. magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah oo ay isku arkaan xilliga aranka bulshada Soomaaliyeed ee ka kala soo jeedo Gureceel, Maxaas, Aadan Yabaal, Wabco, waxaana magaaladu caan ay ku tahay barashada cilmiga. Budbud 15 sano kadib waa xor, waxaana gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaq-udurka deegaanka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa haamo gaas ah ku wareejisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Sucaadood waa Sucaad Cabdicasiis ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa. iyada oo laga duulaya ilaalinta dhirta iyo deegaanka ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya waxay maanta haamaha gaaska oo loogu talagalay inay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed ku wareejisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo mas-uul dowladda uga ah arrimaha haweenka. haamaha gaaska oo gaaraya 2,000 oo haamood ayaa waxaa la wareegtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana ku wareejisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, wasiir Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. wasiir Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi ayaa ka warbixisay muhiimadda ay leedahay haamaha gaaska ay ku wareejisay wasaaradda haweenka. waxaa halkan ku wareejinayna waxay tahay wasaaradda deegaanka ee mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso arrimaha deegaanka iyo xulufinta sida loo yareyn lahaa. dalkii sidaa ogtihiin dhirta culays badan la jaraayo ee ku haysay ayna ku haysaa ilaa hadda. wasaaradda waxay cambaq ku dadaalaysaa mar walba wacyigelinteeda sidii loogu hortagi lahaa arrimahaas. maatane arrimahaasna waxaas kalifa waxay tahay dhirta la jaraayo waa inaa dhuxul laga sameeyo raashin lagu karsado, taasna waxay u dhigmataa in haweenka ay ku karsadaan. sidaas awgeed maanta wasaaradda haweenka iyo wasiiradda la kaashanaynaa inay arrimahaas ka wada shaqeyno sidii haweenka loogu wacgeliyo oo lagu hortag lahay culeysada haysata deegaanka. deegaanka sidii arrimaha dhirta la jaraayo waxay sabab u tahay xulufeynta deegaanka iyo saxarada ay sameysto iyo roob yaraan. wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya
وزير قديش محمد ديري وزير كوزارة الديجان كيس بدل كعمل هذا أي أقوم هاد علساء أجب كان أيشو جارسيس أي حامها جاسكا وحن كأقوم هاد علينا أيام مدن وزير إن أن مانتا كوكل وريج إنه إن جاس كان انتظا لغو كريو إن حرنتو وزارة ده وأت مانتا نقول ريجين إنسان إلا لبكون أو ينت أو جاس كان تدا أه إن دمرك الصوماليات قل كيف استعاشن وأكو استعمال الدحشة هي حابضة عن تدا لغو كرسدو قاعة أو كدشة استعمال كاسنا وحد بعتو جيستا ونصببا إلا أفر مليون أو أه دمر قار أهان كنول dalkeena tirada ugu badan ee dumarka ayaa ah dumar waxayna ku nool yihiin qaarada Afrika guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya en wadan ahaan waxaan ugu badanahay dumarkaas en haysta dhibaatooyin caafimaad darro isticmaalka dhuxusha ay sababtay dumarka Soomaaliyeed haweenka guud ahaan waqtiga hadda lagu jiro muhiim waxa ay ugu tahay gacanna waxay kula dirayaan qawaarijta gacanta kalena waxay ku wadaan hawshi isbeddelka cimilada ay ku saabsanayd in waa la wareegnay in hadii Allah uu dalo ogolaado Suuad Abdacsiis Daahir warbaahinta qaranka Muqdisho gudoomiye hay'adda maareynta masiibooyinka iyo safiirka dawladda qadar ayaa maanta daafuray mashruuc 6,000 oo qoys loogu qaybinayo sakaatul fitriga wariyaha Yunus Duran Cali ayaa warbixinta warkaasiin u haya gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalle Cabdulle safiirka dawladda qadar u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta xarunta safaaradda qadar ee magaalada Muqdisho ka daafuray si wada jir ah mashruuc sakaatul fitriga مشروعان واهمد لقارسين يليح كن وقويس اللوغو قيبان يساقة الفدرقة ايه هايادا قادر جارتي وودا قليداتك سوماليا ديو كل قن قدها مقالة مقدشو قدوميا هايادا مارين تمسيبوين كقارن كمدور محمود معل عبدالله ايه دولادا قادر كقمهات علي السيدة اي مركز تاو قرب تاقن تهايداتك سوماليا مدانا سفير سفير كوحيانك سفارد شغالة سفارد دي جيغا ما اقاسي ما هايادا qadar jaarati kulli aadi aad u mahadsantiin waxaan aadi aad in kaga mahadcelinayna anagoo ku hadlaya magaca dawladda Soomaaliyeed in aad runtii shaqo culus dalka ka haysaan oo aad ku ekaanina inaad ummadii ay dib ku haystay ama abaartu haystay ama fatahaadu haystay laakiin haddana aad maanta ka fikiraysaan inaad siisaan sakaatul fitriga oo runtii ah tan ugu muhiimsan oo ay dadka muslimiinta ah ay maalinta ciid inay farxaan ay tahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin waan idin kaga mahadcelinayaa 6,000 oo qoys waa dad aad u far badan waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad soo xasuusateen waa inaan kala shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa dawladda walaalahaneeda qadar waxaan mahadcelinayaa madaxda qadar iyo boqortooyada qadar iyo safaaradda iyo dhammaan shacabka walaalahay qadar oo marna nala daba taagan life saving key oo cunadii nala daba taagan iyo waxa la wax la qaban karo marna development-iga nala daba taagan oo jidadka iyo waxyaabaha karantada oo laga maamarka isbitaalada waxaan hadda ka wada hadlaynay dad dhaawac runtii oo ay la qaadi doono oo la daaweyn doono aad iyo aad u mahadsantihiin waan idin kaga mahadcelinaynaa garab istaaga khaasatan hay'adda maareynta masiibooyinka waxaan kaga mahadcelinaysaa inaad mar kasta la garab taagantihiin xaalad kastoo timaado qarxiiso baan garab taagnaadeen abaartii aan garab taagnaadeen fatahadii aan garab taagnaadeen haddoo ayad bixinaysaan sakaatul fitrigana aadan kaga madaxeynna aad iyo aad u mahadsantihiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta qadar jaarati oo ka hadlay goobta mashruuca lagu daahfuray ayaa ka warbixiyay mashruucan dadka dabcan tabaaleysan ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir dabcan mashruucan wuxuu daba socday oo mashruucyadii aan ugu gargaareynay ummada Soomaaliyeed marna duruufaha abaartu ay saameysay marna ay saameysay duruufaha fatahaadyada ee ku nool inta badan xirooyinka barakacayaasha waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala anagoo wada shaqeyn xoog badan ina dhex marayso hay'adda Sodma
runtii in badan aan ka wada shaqeynaa howlaha noocaan oo kale ah iyo maamulka gobolka Banaadir ee degmooyinka iyo maamulada xirooyinka barakacayaashaba inaan gaashin doono raashinka sida ugu dhaqsiyaha badan laga bilaabo berrito oo isniina ilaa iyo maalinka Khamiista insha Allah ta'ala. Waxaan rajaynayaa in uu wax badan ka qaban doono xilligan adag ee marayaan ciidiina ay soo dhowdahay ramadaanka inuu soo dhowaanayo in ummadaas noloshooda wax uun ka bedeli doonaan rajaynayna insha Allah ta'ala. Aadan u mahadsantiin. Qatar ayaa ka mid ah dalalka inta badan caawiya dalkeena iyo dadka Soomaaliyeed ee ka tirsan wadamada Carabta. Hore sidaan oo kale Qatar waxay hay'adda iyo dowladda Soomaaliyeed ugu soo wareejisay gurmad ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay u geysatay. Waa hagaag daawadayaal, haatana aqbaraadka dibadda iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan. Dagaalka socda Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya generaalada ciidamada ee talada dalkaasi haya iyo tan iyo markii afgembiga uu saameeyay sanadkii 2011-kii ayaa axadda maanta waxa uu galay maalintiisii labaad oo halkaas ay dagaalo ay ka socdaan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 56 qof iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyo iyo rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa dhismayaasha dhinacyada bari iyo koonfureed ee caasimadda Khartoum, iyadoo taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka ay qayb ka yihiin dagaalka sida goobjoogayaashu ay sheegeen. Rabshadaha ayaa qaraxay saacadihii hore ee sabtidii kadib toddobaadyo oo muran qoto dheer oo u dhexeeyay hogaamiyaha ciidamada Cabdulfitaax Al-Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Daglo oo ah taliyaha kooxda sida weyn u hubeysan ee RSF, waxaana labada hogaamiye mid kale oo sheeganaya in asagu uu dagaalka ku bilaabay. Labada dhinac ayaa guulo ka sheeganaya maamulka xarumaha muhiimka ah, iyadoo TV-ga dowladdu uu baahinayo heeso wadani ah oo aysan wax barnaamij ah laga sii deynin. Ciidamada RSF ee hoostaga Daglo ayaa sheegay inay qabsadeen xarunta madaxtooyada garoonka diyaaradaha Khartoum iyadoo goobo kale istaraatiiji ah, laakiin ciidamada ayaa ku adkaystay inay iyagu ka taliyaan. Iyadoo ciidamada cirka iyo sabdidii dadka ku buuriyeen in ay guryahooda joogaan maadaama ay duqeynayaan farsimaha kooxda RSF. Waa hagaag daawadayaal, warkii caawa in kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaantiin waxaad leenahay Ramadaan Kariim.